تلادو تاريخنا وحي كوبا جانتا هي لبي تبانكا بشا مي سند كالابادا كوني لباتانكا قضى بدا برامج كا عاد كجب غندون تانا يا وحا كاميدا WHO او شاعسي ان سديد الى يتضبن نوع او كالدوان او داوين وحلوغا قبان كروح عذر كورونا فيروس هاتن تجاوين كالدوان لمرسيي وحانا يعود سانيسا لعقو ملايين دولار او بيش عالم كا اي كدونيان ورقا لانقير تعاس او عود سانيا ان دولدها ادون كا اي كتحدران عافيمات كا لقاتير تا اي كالكاليا شاقيب تاوين كا حكمين تا كوفيد ساقال يتبان بارلبان كا انجريز كا او كو عدادين يا رئيس الوزاري بوريس جونسون ان او عدايا قرشيز كو آدن بندوغا لغا قفيفين يو انتا بدن غوبالادا دالكاسي إلاي إمنكا ودامادا يوروب اي سيدا وين اوغو ديرادي ان اي قفيفيان بندوغي انتا مددا احسارنا اي نولاشا سيدا اي تهي سيدا وكالانا وحان دين سو قدبين دونا وراركا لحريرا افريكا اي كو سابسان كورونا فيروس يو سامينت او كو يشاي انتا بدن ودامادا افريكا برامشكا وحاسو سارا إذا لان سعود سيني آنigo آمس لحبو كرحاجي شريف شاكي أيا فرسمين أيا وامركا ليو برامشكا بريا سمو قيبتي سلوات واقاق دقستيال مركا ليه إسكو سو لابشا ونكسن حدية ينو قد قلنو واربحنا دا برامشكا آن إذن كو قوحينو waxaan eegayna marka goreysa ee wararkii ugu dambeeyay ee wakaaladaha wararka dunida ay ka qorayeen arimaha la xiriira cudurka dilaaga ee COVID-19 oo dunida oo dhan si safmar ah u saameeyay isla markaana inta ugu badan wadamada dhaqaalaha dunida hoggaaminayay bila koor haatan ay yihiin kuwa si weyn ula daala dhacaya la tacaalida cudurkan wararka waxaa ka mid ah in WHO ay shaacisay in ay hayso 7-8 nooc oo talaal ah oo wax looga qaban karo cudurka coronavirus haatanna ay si tijaabo ah markaasi u doonayso in ay u xakamayso talaalkaasi iyo waxa uu qaban karo asaate waxa ay dalbanaysaa malaayiin dollar in beesha caalamka ay ku taageeraan WHO sidoo kalena hoggaamiyaha sare ee WHO ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in caalamka mar walba ay diirada saaraan cid kasta oo isku dayaysa in cudurkan daawo rasmi ah loo helo adduunka ay ku soo kordhiso wararka kale waxaa ka mid ah ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ninka hoggaamiya oo lagu magacaabo Tedros Adhanom Ghebreyesus uu isagu sheegayo in lagama maarmaan ay tahay wadamada reer galbeedka inay u istaagaan siyaasadda la xiriirta la dagaalanka cudurkan isla markaana xilligan aysan ahayn xilli lagu mashquulo dal hebel ayaa cudurkan ku soo kordhiyay dunida iyo dal hebel ayaa dagaal kula jira taasi oo uu la jeedo hadal todobaadkii hore uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ahaa in cudurkan dunida uu ku aafeeyay Shiinaha oo doonaya in Trump uusan ku soo laaban talada dalka Mareykanka sidoo kale waxa wararka ugu waaweyn ee imika dunida ka jira kamida in ka badan 80,000 oo qof ayaa hadda waxa la xaqiijiyay in ay coronavirus ugu dhinteen gudaha dalka Mareykanka sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins iyadoona ee caalamka dadka ugu geeriyooday cudurkan ay gaarayaan ku dhawaad 285,000 oo ruux. Ruushka ayaa lagu wadaa in uu maanta oo talaada fududeeyo xayiraadaha in muddo ah saarna gobolada dalkaasi inkastoo la soo tabinayo 24 saac ugu dambeeyay tiro kiisas ah haddana waxa ay dawladdu u aragtaa in lagama maarmaan ay tahay in hoos loo dhigo bandowga saaran gobolada dalkaasi wax badan dhaqaalaha dalkaas ay ka bedeli doonto. Waxaa 48 saac ay ino kasoo gudubnay ahayd xaalad xun oo ruushka uu wajahayay kadib markii maalmaha qaar la diiwaan gelinayay dad tiradoodu ay ka badan tahay 10,000 oo ruux iyadoona cabsi badan laga qabo in isbitaalada caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn ay buux dhaafiyaan isla markaana ay suuragal tahay in dawladda ay sameeyso isbitaalo ku meel gaar ah oo dadka cudurkan uu soo rito xaaladahooda wax looga qaban karo inta badan ruushka dadka cudurkan uu soo ritay waxa ay ku nool yihiin caasimadda Moscow Faransiiska iyo Spain oo ka mid ah wadamada sida xun uu saameeyay cudurka COVID-19 ayaa waxa la sheegayaa in si tartiib tartiib ah ay nolosha u fududeynayaan isla markaana xayiraadaha ay ugu qaadayaan iyaga oo siinaya dadka talooyin ku aadan in ay kala fogaadaan in shaqooyinkooda marka ay ku sugan yihiin ay xirtaan af xir iyo gacmo gashi isla markaana
qofka hadii uu san banaanka kala heen dan miima gurigiisa uu ku sugnado talyaaniga dhowr milyan oo ruux ayuu u ogolaaday in ay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda iyadoo la arkayay wadooyinka oo sidii saxmadda ahaa ee lagu yaqaanay dib ugu soo laabtay isla markaana dadka reer talyaani waxa ay ku faraxsan yihiin in muddo kadib noloshooda ay dib ugu soo laabato talyaaniga spain iyo faransiiska ayaa ka mid ah meelaha dunida toddobaadyo ka hor sida gaar ahaaneed isha ay ugu haysay marka loo eego tirada dadka u dhimanayay cudurkan iyo dadka uu sida joogtada ah u soo ridanayay haddii aynu eegnana ee ururka laanqeerta cas ayaa waxa uu soo saaray warbixin caalami ah oo dowladaha dunida uu uga codsanayo inay ka fikiraan badqabka kalkaaliyaasha iyo dhaqaatiirta safka hore ugala jira xakamaynta cudurkan dilaaga ah ee coronavirus ururka laanqeerta cas ee caalamiga ah ayaa waxa uu ku baaqay in dowladaha dunida ay xil gaar ahaaneed iska saaraan xaqiijinta iyo weliba badbaadinta dhaqaatiirta iyo shaqaalaha kale ee caafimaadka inta lagu guda jiro dagaalka lagula jiro cudurkan dilaaga ah ee dunida oo idil saameeyey ururadan ayaa waxaa sidoo kale ee caafimaadka u dooda islamarkaana ay ku midaysan yihiin ee bishacas waxa ay sheegeen inay arkayaan in wadamo badan oo sabool ah ay dayacayaan ee dhaqaatiirta iyo weliba kalkaaliyaasha taasina ay keentay in lagu guuldareysto xakamaynta cudurkan waxaa sidoo kale ay soo jeediyeen in dowladaha dunida ay muhiimad gaar ah iska saaraan sidii loo heli lahaa qalabka p p e afka ingiriiska magaciisa loogu soo gaabiyo ee dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha ka shaqeynaya arrimaha la xiriira coronavirus ay xirtaan si naftooda ay u badbaadiyaan waxaa sidoo kale ay laanqeerta cas ee codsanaysaa in lagama maarmaan ay tahay in sidoo kale si gaar ahaaneed looga warqabo xaaladda caafimaad ee dadka la tacaalaya cudurkan maadaama iyaguba bini aadan ay yihiin oo cudurkan uu soo ridan karo inta badan waddamada yurub dadka ugu geeriyooday coronavirus ayaa la sheegay inay ahaayeen dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal ka shaqaynaya xarumo caafimaad oo lagu dabiibayay dadka cudurkan uu soo rito iyadoona sidoo kale hadda qaar ka mid ah waddamada afrika iyo bariga dhexe ee dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha ka shaqeeyaba ay la daala dhacayaan ee sidii loo heli lahaa qalabka ee badbaadada ee ay qaataan dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha waxaana taasi ay si gaarahaneed laanqeerta cas walaac uga muujisay in lagama maarmaan ay tahay adduunka horumarsan inuu afrika ka taageero sidii qalabkan loo heli lahaa haddii aynu eegno dhanka iyo ra-iisul wasaaraha ingiriiska boris johnsonna waxaa baarlamaanka uu kala kulmayaa cadaadis ku aadan in uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo bandow khafiifinta dhowaan uu ku dhawaaqay iyo weliba ujeedada iyo istaraatiijiyadda gaar ahaaneed ee ugu talagalay bayaankiisii ugu horreeyey ee baarlamaanka uu u gudbiyey ayaa waxa uu ku saabsan yahay bilo kadib faafitaanka coronavirus xakamayntiisa iyo in dib loo soo celiyo nolosha caadiga ah ee magaalooyinka iyo gobollada dalka oo idil bilo kadib waxaa hadda muuqanaysa in ra-iisul wasaare boris johnson uu la kulmi karo cadaadis xooggan oo dhinaca baarlamaanka uga imaanaya xubno badan oo baarlamaanka ka mid ahna waxa ay ku qeexayaan fikradahooda dhinaca baraha bulshada iyaga oo sheegaya in tallaabada uu soo jeediyey boris johnson ee ku aadan in la khafiifiyo bandowga ay tahay mid wanaagsan laakiin loo baahan yahay in dowladda bal ay istaraatiijiyadii ay kula dagaalamaysay cudurkan wax ay ku soo kordhiso islamarkaana dhaqaalaha cudurkan lagula dagaalamayay aan waxba laga bedelin waxaa ingiriiska ay ka mid tahay marka loo eego dowladda ingiriiska dowladaha ee khatarta ugu badan ee kala kulmaya caalamka cudurkan ee in ka badan 31,000 oo qofood ayaa ugu dhimatay gudaha dalkaasi halka sidoo kalena dad intaasi ka badan cisbitaalada weli ay u jiifaan qaarkood ayaa kasoo bogsaday cudurkan halka sidoo kalena dadkii cisbitaalka galay ee kasoo bogsaday cudurkan uu ka mid yahay ra-iisul wasaare boris johnson kaasi oo muddo ku sugnaa xarun caafimaad oo gaara hase haatee markii dambe xaaladiisa caafimaad ay si caadi ah kusoo laabatay taasi oo u suuragelisay in xafiiskiisa uu si caadi ah ugu soo laabto isaga oo xaaladiisa caafimaad markaasi
ay wanaagsan tahay laakiin Johnson ayaa waxa uu ka codsaday dhinacyada sharci dejinta in aan marnaba laga hor imaan go'aankiis ah soo celinta nolosha caadiga ah isagoo si gaar ahaneed u sheegay in xilligan ay tahay xilliga ugu haboon ee Ingiriiska uu badbaadin lahaa dhaqaalihiisa goobaha waxbarashada ganacsiga iyo waliba isu socodka dadweynaha ayaa aad loo xakameeyay toddobaadkii ugu dambeeyay iyadoo dawladda ee boqortooyada ay isku dayeysay in cudurkan ay ka guul gaarto xakameyntiisa wali waxaad la socotaan barnaamijka baryasamo qaybtiisa labaad waagaag markana hadii aynu dib ugu soo laabano ee wararka la xiriira Afrika ee ku saabsan coronavirus ee sida barnaamijyadeena horeba aad uga bogoteen ee dawladda Madagascar waxa ay sameysay daawo dheereed ee muhiimad gaar ah ay u aragto in cudurkan ee coronavirus lagu daaweyn karo ee dawladda Afrika qaarkood ay ku garab istaagtay oo waxa ugu horeysa dawladda Koonfur Afrika oo dayurad ay leedahay ay shalay ka soo duushay caasimadda Madagascar isla markaana ee ay dalka Koonfur Afrika soo gaartay iyadoo ee dawladda Madagascarna ay balan qaaday inay doonayso sidoo kale in wadamo badan oo Afrikaan ah ilaa 19 wadan gaaraya ay ku garab istaagto daawadan dheereedka oo markaasii hadda horumarin lagu sii sameynayo laakiin si kumeel gaar ah iyagu ay tijaabiyeen bukaano badanna ay ku caafimaadeen kuwa kalena haatan xaaladooda ay ka soo reynayso hadaba madaxweynaha Madagascar Andre Rajoelina ayaa waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay talaabada maamulkiisa uu qaaday isla markaana wuxuu sheegay isaga oo la hadlayay TV-ga France 24 in tani ay tahay daawo dhaqameed horumar wanaagsan ay ka sameeyeen isla markaana ay rajo badan ka qabaan in dunidu idil ay ka wada faa'iideysan doonto wareysigan oo ahaa mid gaar ahaaneed ayaa waxa uu madaxweynaha ku sheegay in ay sii wadi doonaan oo maamulkiisa diyaar u yahay horumarinta daawadan iyo waxqabadkeeda isla markaana inta ugu badanba ay la dagaalami karto viruskan dilaaga ah wuxuu sheegay in hadda ay diiwaan geliyeen 107 iyo 1 kiis oo la xiriira COVID-19 waxaana qayb ka 107 iyo 1 daas oo kiis 105 ruux oo daawadan la siiyay isla markaana daawoobay oo ka baxay isbitaalada isagoo sheegay in dadka kale isbitaalada ku harsana ay rajaynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaasi isaga baxaan isbitaalada sidoo kale waxa wax laga weydiiyay baaqyada hore uga soo baxayay WHO ECOWAS iyo CDC oo dhammaantood ba u ololeeya arrimaha caafimaadka ku aadan in dadka aan la wareerin isla markaana daawo rasmi ah cudurkan uusan lahayn ayaa waxa uu ku jawaabay madaxweynaha in caalamka ay waalayaan hay'adahaas caalamiga ah iyo dalalka reer galbeedka isagoo sheegay in dunidu idil iminka ay awood u wada leedahay inay soo saarto daawo ugu yaraan cudurkan wax looga qaban karo Madagascarna ay isku day wanaagsan sameysay loona baahan yahay in lagu bogaadiyo aan lagu dhaliilin waxa uu sheegay in Madagascar iyo wadamada kale ee Yurub ay dad ku nool yihiin isla markaana aan la dhihi karin aan sugno oo kaliya Yurub waxa ay soo saareyso idinku waxba ma soo saari kartaan taasi oo sheegay in aysan xilligan suuragal ahayn marka aynu eegno wadamada Afrika ee guud ahaan toodba sida laga qoray diiwaangelinadii ugu dambeeyay waxaa laga xaqiijiyay 63,293 kiis oo dadka uu soo ritay cudurka coronavirus nambarka dhimashada waa 2,290 ruux dadka soo bogsaday waa 22,887 guud ahaanba wadamada uu saameeyay cudurkan waa 53 wadan maadaama qaarada 54 wadan ay ka kooban tahayna waxaa cudurkaas aan laga helin tan iyo markii qaarada oo idil 53 wadan laga helay Lesotho oo ah dal aad u yar oo aad u qabow isla markaana markaas dadkiisu ay yar yihiin iyadoona ay qaateen goor si horeysay tallaabooyinka caafimaadka waxaana la sheegayaa in wadankaas aan laga helin wax la xiriira kiisaska coronavirus iyadoona sidoo kale hoggaan kale afrikaanka ay il gaar ah ku hayaan dalkaas iyo horumarada uu ka sameynayo wacyigelinta dadkiisa waagaag intaasi ayaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka baryasamo qaybtiisa labaad oo aad kala socoteen keenen
برامش كوا حصو ساري ده لان سعود سيني يا أنا جوا مصلحة بكرة حاجي شريف شاكي يا فرسميني انتو دب وجو كل ميدونو برامش كان حقا نبتقليو.